بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الوشو جار هي وإذا كي إيمان يا استودي هي مجال لندن وحيد الله سعسين يا أنا وعبد الواحد عبد الله كليف وحا اسكسو دبريدي أستاذ محي الدين ديرين ورودين وكندا توغا وحا مرتين وعاوة رقع العلوس مسؤولين العلوس بروفيسور جاندي ودقرن إيسان يو حلبان يعني أحمد معالي فيتي ودقرن إيسان يو وسيرك ورفافين كوفر قلبيد أهنا اللي مان كوفر قلبيد وقاس حسن عبدي وصدح دبا صدح دبا صحافة دا في سومالي كوها دشا يدو دها إيكتا يبقى تنفيه أويا دي بي بي سي دي ميرو با مركا سو دو هذا مسؤولين صدح ينو با ودونا هاي آد باد أم هاد سنتين داو ديال واشوكي كار هاي وقلها سقعالك سومالية جيس كستا وي أدوكا شوغان وقد بريهين dowladda gunna kama gaadano gacsaarna mucaarad kale ma lihiin cid gooniyeen oo ma adeegno fikirka waa lagu kala gadsinaan kara laakiin danta guud waa mid goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis allah uu naxariisto u lahaa aan ku garowne gaar hayow geyiga ilaali qofkii raba inuu helo ogeysiis live ah oo joogto ah markaan barnaamijyadan qiimaha badan idin keenayno wakaas linkigaas dhufta gaar haya idin furmaya markaas ama like saara ama follow waxaad rabtaan saad aragtaan waxa idin keenna labeentii Soomaalida hal doorkii Soomaalida culimadii dhaqaatiirtii alabuuradii masuuliyiintii oo af dawladda iyo xildhibaanka labada gole aqalka sare alabuurro cid walba marka waxaan ku bilaabayaa professor Gandhi shirkii bay dhabo Kismaayo waa joogtay adigu adoo xildhibaan ka soo noqday yaani xajka waxaad arkaysay dadka qaar baaba leh yani warmurtiyeedka ka hor qolyahan madaxda dowlad goboleedka ah meel baaba wuxuu yaalay yani arintan qudiyo bilay bilay sababtoo waxa weeye sawirkii madaxweynahaba ma saarnayn sawiradooda korkooda marka intaynaan u gelinba arintan ah yani communicate-ga dadku waxay leeyihiin arintoodu awal bay soo dhameysteen inay dowladu mucaaradaan oo ridaan maxaa arintaa kale leh marka wallahi de sidii haday aad u sheegaysay dadku way kala arad doonaan karaan laakiin anaga anu kulli aragtideeda iyo dadka aan fakar wadaagno waxaan wax laga soo fakaray oo laga sii shaqeeyay oo go'aan laga sii gaaray ma ahayn waxay ahayd wax in inta la isu yimaado dhibaatooyinka soo jiitamaya 18-kan bilood oo hadda dowladdan ma aragtay madaxda uu ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo ay soo socotay intii khaladaad dhacayay intii dhibaatooyin dhacayay oo mar lala shaqeeyo mar lala xidhiidho mar tala la siiyo wax badan isdaba socdeen oo dadku ay u ekaayeen dad rajabeel ah oo raadinaya inay markaas intay tashadaan wixii markaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed macno u samayn kara inay isku deeran ay u istaagaan waxaana qabaa dadka intiisa badan ambaba dadka kulligood dadka meesha isugu yimaadeen in badan inay dulqaateen inay yara gabadaan maxaa yeelay aragtiyo fara badan oo horey loo faafaafiyey oo ku saabsanaa demoogtahay in siyaasiyiintu ay dhib badan yihiin inay mooshino badan yihiin inay seeflabooda yihiin inay dowladda iska caaradaan waxaasoo dhan baa wada jiray marka dadku dad wada cabursan oo dulqaateen oo maaragtay waxba ayna ka go'aneyn laakiin raba inay ay go'aan gaadhaan oo ay tala Soomaali dan oo ay gaaraan bay ahaayeen waxay dadku isugu yimaadeen laakiin tala horey loo gaaray maayeen madashuna madal kulli dadka dhan ay isugu wada yimaadeen maayeen ahayn waxay isugu yimaadeen 5 madaxweyne oo maamul goboleed marka waxaan u maleynayaa dood way iska imaan kartaa laakiin waxa waaye kama raashinyada iyo ku darista madaxweynaha macno weyn ma ay samaynaysaa maxaa yeelay 5 qof oo isugu imaanaysa meesha ku sawireed maaragtay marka intaasaan su'aasha hore ta furitaankeeda aan ku bilaabay wax go'na oo meel yaalay ma jirin yaa aad baa u maasan haddii wax go'na haddii wax go'na professor ku aad maqleysaa adiga marka intaan xataa communicate-ga wali u gelin madaxdu 4-5 toodiiba way halleen marka qayb baan ka siinaya bal naxsuusi gas iyo half iyo waare intay dhahayn bal oo koobnayd qaybta kale waxaan siinayaa shariifka qaybtiisa waxaan siinayaa wasiirka soo dhow horta walaal waxa weeye waa maasan yihiin professorka
iyo wasiirka ugaas xasan sidoo kale gaarhaye TV-ga gaarhaye ayaan u mahadcelinayaa iyo dadka soomaaliyeed ee na daawanaya mana dhegaysanaya intaba waa u mahadcelinayaa intaas ku sabke horta shirka shir qaran ayuu ahaa oo xaaladda dalka soomaaliyeed ee cagkiran maaragtay mugdiga sii gelaysa maalinba maalinka ka dambaysa ay madaxdii soomaalida ee dowlad goboleedyadu ay garteen in dalku jiha qaldan uu ku socdo sidaas awgeed loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeedna loo iftiimiyo iyaguna inay go-aan ka qaataan arrintaas marka guud ahaan khudbadihii ee aad i weydiisay ninba maaragtay meel buu abbaaray gaas wuxuu abbaaray guud ahaan nidaamka dalka lagu heshiiyey oo federaalka iyo dastuurka dalka u yaalla iyo dhammaan wax allaalihii wixii heshiisi ahaa in la dhowro inay tahay haddana inay ka socon weyday dhanka dowladda federaalka madaxweynaha xaaf wuxuu ka hadlay dhibaato isaga u gaara iyo mid guud oo dalka haysata oo wuxuu yidhi dee waaba layga dhammaan waayey 24 saac xaaf mastigo ha baxo waa inuu baxo hadda ka hor baa la ysku kaydeey haddana weli dibindaabyadii iyo shirqoolkii dowladda federaalka ay waday way ugu socotaa wuxuuna guud ahaan dadka soomaaliyeed ugu baaqay kuna tilmaamay in dalku meel xaalad khatara uu marayo ayna tahay dalka 2 sano ayaa ka khasaartay 2 sano kale in la badbaadsho hadalkiisii COP9-taasu ahaa madaxweynaha axmed maxamed islaan axmed madoobe isaguna runtii dee si fiican buu ama si fiican buu u hadlo hadalkiisu wuu cadda gogosha la fadhiyey isagaa lahaa wuxuuna ka hadlay guud ahaan dhibaatada dalka ka jirta wuxuu ka hadlay inaanu dowladda federaalka ay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin inay tahay dee baadigii jirkii jismigii ugu weynaa oo dowladda soomaaliya ay leedahay laakiin mar walbaba inay xasrad iyo qalaaqal siyaasadeed iyo ballankabaxyo iyo maaragtay abaabulo si kale wax loo abaabulayo waxaasoo dhammi inay waddo waarana waddadaasuu raacsiiyey marka guud ahaan isku dareen ayay ahaayeen runtii dareenkoodii oo midaysanna wuxuu ku jiray communikeygaasu ku jiray laakiin markay sida gaargaarka u kala hadleen siyaabahaas intaasaan ka xasuustaa inkastoo hadalkooda u badnaa aad baad u mahadsan tahay xildhibaane wasiir yacni ugaas xasan cabdi baydhabo wasiirkii waxata warfaafinta koonfur galbeed adinka yacni marti geliyey kulankii kan ka horreeyey 3-5 June waad garanaysaa waataad isla meel dhigteen communikeygii waxa ku jiray bilka bacdi waxaasaa la yeelayaa 2 bilood kabacdi ciidamada ayaa la isku darayaa 2 bilood kadib saasaa la yeelayaa 2 bilood kadib jidkaa la furayaa 2 bilood kadib waxbaa la qaybsanayaa arrintaas xagee ku dambeysay tan kalena yacni shariif xasan madaxweynaha yacni koonfur galbeed asna muxuu ka yidhi meesha kusoo dhawow bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan ka cudur daaranayaa haddii uu maqalkaygu yara xumaado halka aan ka hadlayo waa mobaylkayga gacanta waan isleeyahay waa kii aan ku shaqaynayay ha yeeshee ay soo beegsanayaan dadka kulley una ehelka ilaah ahoo danaha gaarka iyo kan dowligaba iga leh haddii codkaygu uu yara gogo waxaan rabaa brofesor gandi iyo adiga iyo saaxiibkay fiqi intuba inaad iga raalli ahaataan iyo ummadda soomaaliyeedoo inaad daawanaysa cabdiyow ama gaarhayow waa ku mahadcelinaynaa inaad dee qayb ka tahay raadinta xalalka soomaaliya loogu raadinayo hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo horumarkeedaba inaad bartaadan yaroo dee kooban iyo aragtidaadan adiga ku gaarka oo wanaag ah aada mar walba ummadda soomaaliyeed aada la qaybsatid sidoo kale brofesor gandi iyo xildhibaan axmed haddaanan khaldanayn toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan iskula sugnaan intaba magaalada kismaanyo oo dee brofesor gandi oo xajka kasoo laabtay nasiino koobanna ku qaatay magaalada kismaanyo iyo xildhibaan fiqi oo isna magaaladaas kulley undana aan isleeyahay asagay gaar u ahayd uu yimid hase yeeshee siyaasiyiintu dee golaha lagu kulmo inta badan way isku arkaane aan isku arkaynay meelaha aan ku kulanno haasaabo badanna una dhex maray oo guud ahaanba ah sidii arrimaha soomaaliya gaar ahaanna meesha ay waxmarayaan laysaga waraysinaba marka hore waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo saad adiguba u sheegtay magaalada kismaanyo waxaa isugu yimid
madaxda dowlad goboleedyada dalka shantoodaba waa ay joogeen. Waxyaabaha laga hadlayana markaad si hoose u eegtid intuba marka eedaha laga reebo wax uu dalkeennu maanta u baahan yahay, haddaan weliba qodob qodob u dul istaagno, ah qodobka amniga, Soomaaliya maanta baahida ugu weyn ay qabto, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada qabaan meel walba ay joogaan, waxa weeye dalkan inuu noqdo dal amni ah oo nabad ah, dadka Soomaaliyeedna ay ku noolaan karaan waddankooda haba yaraatee inuu amni yahay. Madaxda dowlad goboleedyaduna waxyaabaha ay aadka uga dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in amnigii dalka uu marayo meel aan la faanin karin, walow Soomaaliya ay soo martay markaan dib u laabanno waqtiyo aada u dhib badnaayo ummadda Soomaaliyeed marba qoloqolo iyo qabiilo iyo ururo ay soo dagaali jireen. Hase yeeshee, amnigii 18 bilood ka hor dalkan ka jiray, in dowladdii hadda timid aysan wax weyn ku soo kordhinin, hayeeshee kulamo fara badan oo dee Baydhabo iyo Kismaayo, haddana Baydhabo lagu qabtay intuba waxyaabihii amniga looga hadlayay inta badan ee ballamada faraha badnaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay wada gelayeen aysan suurtagal noqonin in sidii la rabay loogu hiiliyo dadkan dagaalada iyo abaaruhu ay daashadeen. Sidoo kalena waxyaabaha hadii aad ogtahay oo warmurtiyeedkana ku jiray waxay ahaayeen arrimaha dastuurka waddankan sida ay qarannimadiisa u burburtay buu dastuurkiisana u burburay. Waddan mar haddii dee dagaal sokeeyo iyo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, waxlaalihii wixii imkaaniyaad ahaa waddan lahaa oo dhan baa baaba'ayo. Dastuurkaas draftiga ah oo aan gacanta ku haysano waan ognahay inuu qabyo badan yahay, inuu qabyo noqdona dee waxyaabo badan oo laysku qabqabsanayo keenayo isaga laftiisa inuu noqdo bal buugga yarka oo lagu heshiiyo sida kumeelgaarka aan u haysano inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed inta la haysto u wada hiilanayo ee uusan noqonaynin mid qolo koliya u hiilanaya, in kaasna bal laysla dul istaago. Dee madaxda Soomaaliyeed kuwa maanta joogaay waxaa bedeli doona kuwa mustaqbalka imaan doona, iyaguna ay bal wax sii bilaabaan, drafti fiicana laga sameeyo, dadka Soomaaliyeedna dee inta awoodda wale laga qaybgeliyo, taladiisana la wada yeesho, kadibna dee madaxdu maaha inay sii waarayaan markay tegayaan wax dhaxalo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka ay higana siisanayso ay oga tagto. Marka kiina in la wada yeeshaa muhiim ahayd, madaxdu way hadashay, wuxuu yeesan noqonin wax lala kala carariyo oo qolo gooniya ay maslaxadeeda gaarka ku wadato aan wada yeelano. Waa tala Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dastuur Soomaaliyeed, taasna waad ogeeday. Si wanaagsan bay odayaashu oga hadleen. Marka waxaan isleeyahay kulamada madaxda dowlad goboleedyadu marka qodobada dastuuriga ah dhinaca laga eego waa muhiim inay iyagu shiraan dastuurka u ogolaanayo. Waxa ay ka shirayaana muhiima, madaxdu waxa ay ka shirayaan waxa weeye war dalkan sidee cadowga looga saaraa, sidee shabaabka dalka iyo ummadda dhibaatada ku haya dhibka looga saaraa, sidee dastuurkan draftiga ah aan isugu tegi karaayo wax nuurayo oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba wada qancin karo oo dastuur aan usoo wada saaran karaa, sidee waxyaabaha dalkeenna hadday tahay magaca guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo hadday si kastoo tahaba dalkeena khayraadka soo gelayo, waan ognahay khayraadka gudaha ku jira inta badan inaan lasoo saarin, laakiin dee khayraadka kale ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni iyo siyaasadba, sidee ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba looga wada faa'iideyn karaa? Marka madaxdu inay kulantaa dimbi ma aha dastuurka u ogolaanayo. Waxa ay ka hadlayaana waa wax dalkeennu maanta u baahan yahay, waa amni, siyaasad deggan oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanba wada deeqayso, iyo in dastuurka la wada falanqeeyo wax wanaagsan laga soo saaro. Anigu marka uma arkayo guud ahaanba kulankooda inuu xanaf iyo xurguf keenayay. Tilmaamaha ay bixinayeen madaxdu sida ay wax u tilmaamayaan inta badan waxaa dareemaysa inay daliil weyn u hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo haatan dalka maamusho, oo sidii la rabay ama ballanqaadyadii ay samaysay kulamadan ka horreeyey oo Baydhabo iyo Kismaayo iyo hadda Kismaayo ku qabsoomay intaba aysan wax badan kasoo naaso cadaanin. Marka waxaan u malaynayaa caragga muurtay iyo ballanqaadyo badan oo dee madaxda looga baxay iyo dalkii oo dhibaato iyo shido kale kusii dhacay markay arkeen bay go'aamada saarteen. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, weliba codkaagu iyo muuqaalka waa maasha allah weeye, aad buu fiican yahay. Professor Gandhi baa hadda u noqonaya professor. Weli waxaan ku jirnaa bilowgii shirka arrintiisii, saad la socotid saddexdiinuba xildhibaanadii waddankaatiin ama golihii baarlamaanka ama dowlad goboleedkii, sidoo kale adiga iyo fiqina arrimaha amniga, yacni muddo dheer baad dowladdii shariifiya ku jirteen, amnigii ama sirdoonkii iyo militarigiiba. Marka sidaad u aragtaa, marka waxaa laga rabnaa adiga marka bal axmed islaan asna hadalkiisa furitaanka dowladda laftigiisu waa xoogaa waa eedeeyey, iyo sidaad u aragtaa marka wadashaqeynta la'aanta uu sheeganayo markii ciidamo saraakiil loo diray ama sirdoon ah
ama ku militariga loo diray oo loo sheegin marka arintaas ma saa gar ku leh mise waa loo garlay kusoo dhaw wallahi waxa jira horta waxyaabo oo dastuuri waxyaabo dastuuri ah jira moqti marka ugu horeysa waxa la rabaa ama ha noqoto dawladda dhexe ama ha noqoto maamul goboleedyada waxyaabo loo baahan yahay hadii jawi isfaham la sameeyo in laga gudbi karo oo xal loo heli karo marka dawladda markaad fiiriso oo adiga oo aan dhinacna u leexan dee moqtay aan eexanaynin aan dawladda garbinaynin ma waddankan wuxuu doortay federaal inuu noqdo dawladda dhexe oo maanta Soomaaliya ka jirtana waxay rabtaa inay federaalka burburiso waxay u dhaqmaysaa qaab ay nimanka odayaalka oo madaxweynayaalka maamul goboleedyadu sidii iyaga oo gubernatoriyaal oo kale ah oo inay ay tahay in wax loo yeedhiyo haddii aan wax loo yeedhinina la eriyo oo qof kaleeto ayaga tala iyo aragti ka qaadanaya inay maaragtay meesha la keeno marka waxaa weeyaan kaysas fara badan oo ha noqoto ama dhinaca maaragtay nabad sugidda ama ha noqoto dhinaca ciidanka waxaa weeyaan dawladdu waxay ku tilaabsatay waxyaabo fara badan oo aanay kala tashanin maamul goboleedka maxaa yeelay haddii amniga laga tashanayo haddii howlgal ciidan la sameynayo waa in la wada tashado meesha waxaa waaye cagsi bay dawladdu hadda u dhaqmaysaa oo ah meeshii israacis iyo wax isku darsi iyo maaragtay howlgal mida in la sameeyo ay tahay in aad iyo aad focuska loo saaro in maamul goboleedyada jiraan iyada oo aanay imaanin sistamkii iyo nidaamkii doorashadooda in khalkhal la geliyo si aanay u suurtagelin xataa in markaa cadowga la rabo in layska caabiyo laysaga qabto marka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxyaabaha uu sheegayo waxaa weeyaan waxyaabo saxa waxaa weeyaan waxaa ay dawladda dhexe ay ku tilaabsatay tilaabooyin aanay tashi kala gelin sooma garan marka waxaa weeyaan dee arrimahaasoo kaleetana waxaan qabaa khaladka ciddii la rabaa la saaro meeshaan hoggaan iyo madax waxaa dawladda ka ah dawladda dhexe haddii ayadu ay khaladka bilowdo waxaa weeyaan khaladkaas haddii la iska difaaco mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dawladda dhexe yaale marka madaxweynaha Jubbaland eedihii uu soo jeediyey oo uu u soo jeediyey dawladda dhexe oo ku saabsan dhinaca amniga waxaan qabaa in ay yihiin sax in badanna waxbaan ka ognahay annaga maaragtay faragelinta hadda maaragtay maamul goboleedka Jubbaland hadda dawladda dhexe ay ku haysana aad iyo aad buu u fara badan yahay khalkhalka ay wadana aad buu u fara badan yahay nidaamkan hadda ka jira Jubbaland waxaa weeyaan doorashadiisa baarlamaanku wuxuu dhici doonaa May madaxweynihiisa waxaa la dooran doonaa Agoosto marka intii aan la gaarin wax allaaliya wax kasta oo ay ku khalkhalin karaan ayay raadinayaan inay ku khalkhaliyaan marka ana waxay la tahay in aragtidii uu madaxweynuhu maamul goboleedku uu shalay ka hadlay oo uu kaga hadlay maaragtay markii warqadda la barsanteeyey oo ugaarka ahaa maaragtay Jubbaland inuu ahaa sax waxyaabo kaleeto fara badan way raacsan yihiin waxyaabaha fara badan oo aan sheegi lahaa inay ay raacsan yihiin oo maamul goboleedyada oo dhanna ay iskala qabi karaan oo ay ka dhici karto khilaafyada amniga kasakow in ay jiraan khilaafyo kaleeto waxaa ka mid ah in wasiirka maaliyadda oo kaleeto uu ku dhawaaqay in dawladdu ay lacaga bixisay waxaa jirta maamul goboleedyo lacag yar oo aan macno ku fadhiyin la siiyey iyo maamul goboleedyo aan waxba la siin ayagana waxay ku dhawaaqeen xisaab celin in la sameeyo arrimaha noocaas oo kaleeto ah waxaa weeye ayadana waxaa fiican in si seeriya loo hadlo oo haddii wax cad oo maamul goboleedyada la siiyey oo xisaab celin laga rabo oo ay dhaqaalo bixiyeen in laga sheego raadiyayaal iyo communique iyo looma baahna waxaa la rabaa macaamil fiican inay dawladdi lala yeesho waxyaabaha kaleeto waan iska dhexgalaa mawduucyada farqiyada ah waxaan rabaa inaan u sahalo saaxiibaday Uwais Xasan Cabdi iyo Fiqi waxyaabaha waaweyn oo la isku diidan yahay ama kor ha loo qaada ama hoos waxaa weeyaan hadda waxaad moodaa dawladda dhexe waxa kale oo ay ka fakarayso inay tahay qaabka ay ku suurgeli lahayd in nidaamka iyadu ay gacanta ku hayso uu ahaado nidaam lahayn oo baarlamaanku iyaga kalarkooda uu leeyahay oo hoggaanka baarlamaanku uu kalarkooda leeyahay
oo hoggaanka garsoorka uu kalarkooda leeyahay oo doorashooyinka dhici doona mathalan laga bilaabo bisha November dhici doona, ayagu ay qabaan in ay soo baxaan dad ayagu ay rabaan oo ay ku kalsoon yihiin oo say rabaan ay ka yeeli karaan ayna ku dabaqaan maamul goboleedyada dhan oo jiraan. Laba nadariyana jirta. Nadariyad waxa waaye ay ku kala gedisan yihiin oo ah doorashooyinku inay ay u dhacaan marka hore dawladdu waxay qabtaa in formi meel la isugu geeyo doorashada ah dib loogu noqdo. Maamul goboleedyaduna waxay qabaan doorashadu inay ka dhacdo maamul goboleedyada, markaas ayagu ay mas-uulka ka yihiin oo dadka ay rabaan ay soo doortaan. Marka khilaafku iska badan yahay, marka dib uguma noqon karo doodihii hore aan uga hadalay, waxa weeyaan hoggaankii waxaa la farageliyey maaragtay baarlamaanka, xasaanadii baarlamaanka la farageliyey maaragtay, hoggaankii garsoorka la farageliyey. Xildhibaan Fiqi, waad maqlaysaa meeshii hadda uu marayo. Waa run annaga shacabka madaxweynaha maan dooran, adinka labadiin aqal baa doortay, inkastoo gaandi laftigiisa uu xildhibaanku leeyahay aqalka baarlamaanka, labadiin aqal baa doortay. Marka bal horta Fiqiow, baarlamaankiina xagee ku dambayseen, xagee wax idin marayaan? Adinka la rabay inaad kala dhex gashaan yani dowlad goboleedka iyo madaxweynaha, marka see arrinta u socotaa? Kusoo dhawow. Horta waa mahadsanta Cabdiwaaxid, arrinta saaxiibaday si fiican bay u iftiimiyeen. Anagu maalmihii lasoo dhaafay 4-8 ilaa maanta 9 Kismaayo ayaan anagu ku sugnaa. Garsoorkuna waa joogay akhyaar tiro badan oo golayaasha labada gole ee maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashuna way ku sugnaayeen, iyo marti sharaf kale oo UN-ka iyo kulley ka mid ahaayeen. Runtii waxaan soo xasuustay aniga waxyaalaha hadda sheegayo dhan markay tahay qabay carabeed ku jirtay oo ah kaana rabbu lbeyti bidafi daariban bashiimatu ahlu lbeyti kulluhum araqsu. Haddii ninka reerka u weyn uu durbaanka garaacayo, dadka guriga ku noolna ayaguna niikay bilaabayaan wey. Marka dowladdii dhexe madaxdeedii waxay ilaaween dalkan meeshuu ka yimid iyo sababta federaalka loo qaatay. Sababta federaalismka dalka loo geliyey waxay ahayd dhibaatadii dalku ka dhaxlay xukunka halka meel ku urursan oo halka qof maskaxdiisa ku jira oo siduu u fakarayo iyo siduu u seexanayo iyo siduu cuntada u cunayo iyo siduu u labisanayo, heesaha uu qaadayo, raadiga uu dhagaysanayo, telefishinka uu daawanayo, joornaalka uu soo saarayo, keligood raba in sidaas dalkoo dhan ay ka hirgasho. Sababtaas ayaa xukunka loo baahiyey inaysan sidaasi dhicin. Laakiin madaxda dhalinyarada ah ee hadda filla Soomaaliya joogta waa jiilkeenna innaga, nidaamka noocaas oo halka raadiye, halka TV iyo halka maskaxi, halka macalin, nidaamkaasaan kusoo barbaarnay, weli waxaa ka guuxaya maskaxdooda in nidaamkii sidii uu yahay ay kusoo barbaareen inay dabaqaan, oo waxay ilowsan yihiin taariikhdii dhaweyd ee 30 iyo 40 u dambeysay iyo Soomaaliya meelahay martay iyo dalka dib u heshiisiinta uu soo maray iyo waxa lasoo agaagumay oo maantay Kismaayo haddaan tusaale usoo qaadano maalmahan aniga ku sugnaa, oo runtii aad aan ugu mahadcelinayo madaxda iyo dadka halkaas ku nool nabadda meeshaas ka jirta. Maanta haddii guddoomiye ka mid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo kale Farmaajo intuu magacaabo madaxweynuhu uu Kismaayo u magacaabi lahaa haddii dalku sidiisi ahaan lahaa, ayadoo xamar lagu fashilmay amnigiisi, Kismaayo see noqon lahayd? Wa faa'iidadu halkaasay ka muuqataa federalismku, dee magaalooyinka kaloo dhanna waa la mid oo maaragtay madaxda maamul goboleedyada ka yimaadeen iyo deegaamada ay ka taliyaan oo dhan mas-uuliyad ka weyn ayay sisaareen midda dowladda dhexaysa saarayso. Marka yacni nidaamka federalismku wuxuu ahaa baahinta xukunka dalka iyo qaybinta awoodda si aysan u dhicin in awooddii hal meel ay isaga aruursanaato, hal maskax iyo 3 qofood iyo 2 qofood ay ku ekaato. Marka runtii waxaan isleenahay waxyaalaha sababta ugu weyn ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada dowlad goboleedyada waxay madaxdoodu in dalkii yacni
shirkaasina wuxuu u ekaa mudaharaad siyaasadeed oo weyn oo baaxad weyn oo dareenkiisa wata oo dowlad goboleedyada oo ka wakiila 99% dalka Soomaaliya ama ka taliya mudaharaad ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen in madaxdii filla Soomaaliya joogtay ay ku fashilantay inay dalka isku hayso oo ay maamusho. Mudaharaad noocaas uu qalmay hadday sidaas u fakareen iyo haddii kale. Dhanka kalena wuxuu ahaa in la xisaab maadaama hay-addii baarlamaanka hadda ay weydiinaysay xaalkeeda Ilaahay ogyahay meeshay ka baxeen oo 4 bilood aan shaqaba la qaban, haddana waxa la qaban doono aysan aragtay cadayn in ay iyagu istaageen hoostii hay-adihii dastuuriga ahaa ee la rabay inay la xisaabtamaan golaha fulinta, in dowlad goboleedyadu ay istaageen oo mas-uuliyadoodii inta dareemeen inay yidhaahdeen dalka waddada uu ku socdo waddo qaldan weeye, waa in la iftiimiyaa waddadaas qaldanna in dalka laga soo cesho weeye. Marka runtii shirka meeshaas ka dhacay shir Soomaaliya dani ugu jirto ahaa, shir dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo, ragga meesha ka qayb galay rag guddoomiyaal baa, guddoomiyihii baarlamaanka ee qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxdii kale, rag madaxa oo soo halgamay oo dalkan soo joogay muddooyinkii dambe oo dhan oo dowladnimadu dib usoo noqotay ayay ahaayeen dad garan waayey mas-uuliyadda ka saaran iyo xilka iyo ilmaha yarka iyo facebookyada qaran baa la duminayaa iyo waxbaa la duminayaa. Waxaas dad ka weyn oo ka koray oo mas-uuliyad dareemaya ayaan halkaa kusoo aragnay. Marka guud ahaan su-aashaada haddaan usoo laabto, baaqooduna wuxuu ku koobnaa inay iftiimiyaan waddada dalku ku jiro inay qaldan tahay, waxayna haddana sheegeen shaqooyinka dowladda u yaalla oo ay ka gaabisay, waxay sheegeen ballamihii lala galay oo looga baxay iyo heshiisyadii, waxay sheegeen qaabka lagu wada shaqayn karo. Haddana go-aan ayay gaareen oo waxay yidhaahdeen haddii dee waddadaas qaldan dalka lagu hogaaminayo dee maamul goboleedyada waa in laga badbaadsaayo. Doontaas dheereysa ama diyaaradaas dheereysa ee madaxdaas saaran yihiin ugu yaraan dadka xamar iyo agaarkiisa jooga meeshay rabaan wax kala dhacaan, laakiin dalka hala kala badbaadiyo inta kale la badbaadiyo. Marka arrinta baarlamaanka runtii waxa weeye dee shirku shaluuba soo dhammaaday, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin u taala labada gole ee baarlamaanka oo ah hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe labadaba isku xiraya oo ay ahayd inay isku xirto, arrin u taala inay soo kala dhex galaan kheyradaantaas ay dowlad goboleedyadu ay maaragtay muujiyeen. De shirkiina berri buu furmayaa, hadda ajendayaashii kulli waa shirkiinuu furmaya, labada aqal oo wada jirta berri ayay shirkii furayaan, kalfadhigii afraad labada gole berri buu furmayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa in madaxda guddoomka labada aqalna waan u gudbin doonaa, wayna haystaan, wayna u jeedaan, mas-uuliyadna way ka saarantahay arrintaas. De xildhibaanadana si gaargaara nin walbaaba mas-uuliyad baa ka saaran ama qof walba. Marka waxaan horgeyn doonaa wixii ka soo baxay Kismaayo iyo cabashooyinkaas iyo issueskaas tirada badan oo ay ka dhawaajiyeen ee wada runta ah kulligood, oo wax ziyaada ah ayse ku jirin ama wax ka badbadisa ayse ku jirin. Waxay soo warqadaasi soo koobaysaa mashaakilka Soomaaliya iyo xalkeeda, iyo ma in dowlad goboleedyadu ay rabaan inay dowladda dhexe la shaqeeyaan. Marka waxaan horgeyn doonaa labada guddoon, annagu golaha shacabkaan ka tirsannahay, waa horgeyn doonaa. Waxayna codsadeen iyaga naftirkooduna way codsadeen aqalka sare awooddiisa iyo kulliyo in la awood loo yeelo. Marka haddii aadna weydiisay baarlamaan ahaan, waxa naga saarna waxay tahay inaan waxaas inta qaadno aan geyno oo looga doodo qadaayaadkaas, oo labada aqal ay soo kala dhex galaan dalkeenna. Waxa weeye hal maalin khilaaf inuu sii jiro macno ma samaynayo. Dowladdii dhexena waxay noqotay xisbi tartan ku jira oo kale noqotay xisbi tartan ku jira oo raba inay koonfur galbeed qaataan, oo raba Jubbaland inay xoog ku qaataan, oo raba inay Galmudug fowdo ku qaataan, oo Puntland maaragtay si uun lacag geeyaan maamulka, oo Hirshabeelle ay lacag iyo maaragtay qalaaqal ku ridaan. Waxa weeye xisbi tartan ku jira sidiisoo kale ay u dhaqmayaan, looma dhaqmayo madaxdeenna uma dhaqmayso sidii madax qaran oo dadka u dhexeeya ama walwal ka muujinaya shalay bay ahayd markay hadleen
والمرتجات كلها يهدد الدولة ده نحى وحوري كم صوب سالين إيه شو إسكاس وين يا قضايات كاس إكده واجين وحور أنا كم صوب سالين إلا ساكا أسبوك هيدو بيس ملحوين إيش وحريرنا لما كما أيس صوب سالين مركا وحنوق هذا إن هنا يهين حزب ترتب كجرة لكن وحوي قرف عن أي تركوش لغوي فيه وحن الإسلام نهاي تلابوي كحيك دونا وحي تاي أما إني وان توران أو عقاها دول كدقان أما دي إن صوماليا ودن أي وضارب واتاح لما نعد بأوما سنتهاي أغاس حسن وسيرك واحد هاي إعلام وفافين تا كنفور قلبات واحد هاي دولت دولتك لليه دور الشيدي نيبا أسوه الرئيسة حلما كواد مغريسان وحال الشيقية إن أذنكو حتى أكعبتين راحي نقار كم إذا إن لصود راي مضاح بدن وربطا إني شريف حسن ماشي كتورتو وادكو دو ديسان إني لعقا إيو سوقاتين مركا أرينتاس ما حلما نفيق باكورا عيسان ميسا وحال ليه دو حبك من جل أنتاس عبدو مرلبا داني دين ماهد علية ومغلية دودنا هالكا أي مرايسو يسيرا أي أقدرين عيلني يعني حلما ندا قرنكا فيقي يا بروفسور كوبا day yagana door muhiim ah ka saaran aday tahay Jubaland aday tahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug Hirshabeelle iyo Puntland waxaan ku soo nahay madaxda qaranka ee hadda joogtay iyaguna inay ku yimaadeen day xilibaano iyo sanatoro laga soo kala doortay isteediyadan inta aan madaxweynaha farmaajo la dooranin ka hor badhisna umada Soomaaliyeedna ay garatay bal doorashooyin kala duwan ba wadamada dibadooda lagu soo qabanayay tii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii farmaajo labaduba inay gudaha dalka ka dhacaan guul bay u ahayd iyadoo wali baan isleeyahay 2016kii doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho umada Soomaaliyeed ay ku sii dhiirtay mustaqbalkana ay rajaynayaan Ilaahay idinkii inay gaari doonaan doorasho qof iyo cod ah xilbanaanada iyo sanataradu dee waajibaad weyn ba ka saarano iyagu qolo walba waxay ka timid deegan iyo matalad bay leeyihiin qaran kana way matalan dowlad goboleedada inay matalan oo xuquuqadka kaga maqan federaalka ay raadiyaan oo wixii iyaga deegaanadooda laga soo dartay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idinkii in qaranka Soomaaliyeed nabadbaadiisa qayb uu ka qaataan xuquuqadka deegaanada ay ka yimaadeenna iyadoo si wanaagsan oo dowladnimo ku jirtay oo la xisaabtami doonaan dowlad dhexe hadaan soo laabto su'aashaadii ahayd madaxweyne Sharif Hassan Sheekadan iyo doorashadiisa waxaan rabaa inaan si kooban dadka Soomaaliyeed oo ina daawanaya iyo inta kale oo deegaanka aan ka ahayn guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladaha amni dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira aan daqiiqado kooban ku soo koobo madaxweyne Sharif Hassan Sheekadan waxa la doortay 17kii November sanadkii 2014kii xilligaas oo madaxweynaha jamhuuriyadana uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa la keenay muddo sanada kadib markii dib u heshiisiin fara badan laga sameeyay doorashadii madaxweynaha kadib gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana dib u heshiisiintii loo sameeyay ay mar dhal u noqotay abuurteena jawi lagu keenin karo xilbanaano 149 xubnood oo ka kala yimid saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan isleeyahay waa xilbanaanada ugu wanaagsan oo ka kala yimid beelaha Soomaaliyeed oo dhan oo wada dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa la is oran karaa waa lagu kala badan yahay gobolada hase yeeshee aan isleeyahay matalad dhaba oo reer Koonfur Galbeed oo dhanba dadka goboladan wada degay waa baarlamaan rag iyo haweenba ay ku wada jiraan dawladdu de waa dhisan tahay November 17keeda 2018kana waxaan rajaynaynaa inay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ay markii ugu horeysay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dooran doonaan madaxweyne iyagu ay doorteen madaxweyne Sharif Hassan muddadii 4 sano uu hayeena sida uu ku yimid dadka Soomaaliyeed oo dhanba way ogaayeen durufii xilliga jiray way ka wanaagsan yihiin kuwa maanta jiro baarlamaankaas Ilaahay idinkii wax dooran doona kalsooni weyn baan ku qabnaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in waajibaadka qaran ee ugmadeen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gudan doonaan madaxweynihii ay u arkaan in badbaadada guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybta inooga aadan tan qaranka baa uu ka qaadan kara in ay dooran doonaan iyaga xaq u leh taas iyagaanan u deyneynaa dareenka oranaya marka faragelinta dowladda dhexinteen leeg bay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta waxaan rabnaa anagu manihiin kuwo qolo walba haday siday doonto u hadasho dareenkooda jawaab degdeg ah inaan ka bixiyo diyaar waa la istooranaya Koonfur Galbeed Soomaaliya cidda la dooranayana waa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya
haday dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya ku qancaan hagida iyo hoggaamintii 4 sano ee madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan oo goboladan madaxweynaha ka ahaa inay u arkeen nin mudan in mar labaad loogu celiyana xilibanada iyo shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya u taala haday u arkaan in cid kale oo ay isleeyeen maasha madaxweyne Sharif uu wax keenay meel ka wanaagsan buu wax gaarsiinayaana xilibanada iyada reer koonfur galbeed Soomaaliya iyaga xaq u leh iyo shacabka reer koonfur galbeed oo aragtidooda siyaasadood iyo sida ay u soo bandhigayaan iyada laftirkooda aan la dhaliili karaynin shacabku waa tilmaamaha xilibanada halka ay wax jiraan marka anagoo dhegadhegaynayna rabitaanka shacabkeena baarlamaanka anigu aan ka mid ahay waxay dooran doonaan biidnillaahi tacaala ciddii ay u arkaan in hagida iyo hoggaaminta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ay ku wanaagsan tahay faragelinta dowladda dhexe annagu hadda ma rabi ka wasiir ahaan haddaan ahay wasiirka warfaafinta iyo xildhibaan ahaanba inaan si toosa waxyaaba aan caddayn rasmi ah u haynin aan nidhaahno dowladda federaalka duulaanku ah gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ama Sharif Xasan bay bedelaysaa madaxweyne Sharif Xasan sistem buu ku yimid sistemku ku yimid sistem ka wanaagsana maantaan haysanaa hadday xildhibaanadu u gartaan inay soo noqdaan inuu soo noqdana xaq buu leeyahay madaxweyne Sharif Xasan sida mas-uuliyiinta kale ee reer koonfur galbeed Soomaaliya ee tartami raba iyaguna ay xaqa ugu leeyihiin hadday reer koonfur galbeed Soomaaliya u gartaan oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay oo wax badanna goboladan iyo qaranka Soomaaliyeedba wax ka soo qabtaatay nase ay yiraahdaan mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay reer koonfur galbeed Soomaaliya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed korjoogteen marka laga reebo sabab may maanta u faragashato oo Shariifna oo la dagaalanto mid kalena ay meesha u keensatay aniga iima muuqato reer koonfur galbeed aayahooda mustaqbalkooda iyo cidda ay mas-uuliyadooda u dhiibanayaan maaha kuwa loo tilmaamayo iyaga ayaa yaqaano iyagaana dooran doono ummadda Soomaaliyeed markhaati way ka aan doontaa aad buu u mahadsan yahay daawadayaal waa showgii gaar haye oo idinkaga imaanaya studiyahayaga magaalada London waxa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullaah Khaliif waxa isku soo dabaraday Ustaad Maxiidiin Jeeriya Nuur Wadani oo Canada jooga gaar haye waa golaha gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin dowladda guna kama qaadana mucaaradkana gacasaar lama lihiin cid gooni ahaan uma adeegno fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa laakiin danta guud waa mid goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis Allah u naxariistay u lahaa aan ku garowna gaar haye u geeyay ilaali waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka arintan loogama dhameysan karo hal wareysi waxaan rabnaa akhyaartan inay soo noqdaan maalmaha soo socda si joogto ah waa xilibanadii iyo wasiirada wadanka mas-uuliyiintii way waa rag loo baahan yahay inay si joogto ah marka waxaan ka codsan doonaa inay si joogto ah noogu wadaan laba ogeysiis baan raacsanaya mid waxa weeye caawa saac kadib sideedda markay u tahay maya tobanka markay u tahay Soomaaliya waxaa jira sheekh weyn oo caana daaci weyn oo bariga Afrika wixii af Soomaali ku hadla Soomaalidu dhan ay taqaan waa sheekh Cabdulqaadir sheekh Maxamed Aadan Cukaasha oo ka hadlaya yacni Cabdiweli sheekh Caligi jooga Gaalkacyo oo ayaan arintii sawirkii waad garanaysaan iyo arrimahan hadda gabdhaha ninkinaya waxaas uu ka hadlaya arrinta isgaarsiiya wax yaraa naga xigta 45 daqiiqo talabaad waxa weeye dowladdii nabad iyo nolol waa casuunay marka madax badan waxay dhaheen hadda diyaar uma nihin marka u sheega nabad iyo nolol inay gaar haye saan ku dhahnay hadda aad maqlayseen mar walba ku celcelino golaha waa gol loo dhayay cidna cid kama xigto marka haddaad isleedihiin afayeen haysataan ama qof u hadla isleedihiin gaar haya u diiday umaanu diidin hal qof oo weydiiya intuu nala soo xiriiray yacni aan u diidin ma jiro bal ayaga intaas oo qof oo caan ahba naga cuudaartay marka waxaan ku noqonayaa Professor Gandhi hadda communicate-ga hadda u gelina waqti ma hayna badan intaan u gelin yacni fiqi waxay sheegeen arintii Kismaayo crisis baa laha waliba crisis khatar weey waa dawladdi dhexdeedii waa federaalki dhamaan ma xisaab galay waxaad moodaa madaxweynihii inuu sadan kale hayn oo ka hadlayo yacni dawlado kale inuu heshiisiinayo iyo inuu booqashooyin ku jareeyo wadamadan aan joogno arrimahaas wax yar ka yar xataa madaxdu waxay soo jaraan booqashada oo wadamada ku soo noqdaan marka madaxweynuhu masaxsan yahay oo wuxuu isleeyahay nimankan waa niman iska dagaal oogeyaalo uma qalmaanba in lala hadlo in dhagaha laga furaysto mise wax kale jira ku soo dhow aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid waxa weeyaan horta haddii waxaan umaleynaa markii aan hadlayay hadalkayga waxaa ku jiray dowladdu waxaad moodaa inay face dhinac waxay gashay face oo facekaas waxaa ka hadlay saaxiibadeeda iga horreeyay
oo ah facekooda in ay diyaar garoobaan oo diyaar garow qaabka ay ku soo noqon lahaayeen. Hadda maaragtay anaa hadday waan sheegay qaabka ay ku soo noqon lahaayeen oo baawarkan aanu gacantooda uga bixin, laakiin waxaa weeyaan waxaa kaleeto oo meeshan ka jira. Marka aad fiiriso attitude-ka ama falaadka xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo qaabka ay dowladdu u dhaqmayso, waxaa weeyaan in xilkasnimo aad iyo aad u weyn in ay ka jirto dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaa jira dabaylo xoog leh oo habeen dhaweyto xataa annaga markaan doodayna aan ka hadalay oo geeska Afrika ka socda. Dabaylahaasi mar waxay khuseeyaan innaga deegaanadeenna ay khuseeyaan, oo waddanka gudihiisa waxaa weeyaan crisiskan hadda la isugu imaaday iyo dhibaatooyinkan hadda laga hadlayo oo Kismaayo la isugu yimid oo laga hadlay oo communique-gan oo ka soo baxay yaa kamid ah. Waxaa kaleeto oo socda dhibaatooyin fara badan oo mashaakil fara badan oo geeska Afrika laga xalinayo oo socda. Mashaakilada qaarkood wasiiraha la leeyahay, dad khubara ah oo waaweyn baa la leeyahay, waa loo diri karaa. Qofka bani aadamka ah Soomaalidu waxay dhahdaa suufaye sal hayaa suuf jiida. Macnaheeda waxaa waaye qofku marka uu salka dhulka dhigto oo asagu uu fadhiyo wuxuu ka qayb qaadan karaa waxyaabaha agagaarkiisa ka dhacaya. Waxaad moodaa dowladdu inayna interest ku ahayn dhawaaqyada ka imaanaya iyo dhibaatooyinka iyo dhiilooyinka dadka Soomaaliyeed ka soo yeedhaya oo ka imaanaya deegaanada ka baxsan banaadir in aanay rabin in ay dhageysato. Waxaa keliya oo aad moodaa in ay danaynayso, ay xiisaynayso cid ay amar siiso amarkeeda fulisa, laakiin cid ayada la hadli karta oo ama aqoon u soo jeedin karta ama khibrad ku biirin karta ama xataa haddii ay noqoto inay u adeegsato in wanaag iyo isu soo dhoweyn laga dhex dhigo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo iyaga oga fara dhuudhuuban in la adeegsado. Wax ay samaynayaan ma jiro. Meel walba oo dhibaato ay ka timaado, meeshii haddii ayagu ay gardaran yihiinna dadka ay soo dhoweeyaan iyaga aabba ah, meeshii dhibaato laga gardaran yahayna ay markaas ciddii markaa waxgarada oo dalka ka jirta ay u bandhigi lahaayeen waa laga aamusan yahay. Sida ay saaxiibaday u sheegeen, wax apologisa khaladyada ay galahayaan hal marna ummadda Soomaaliyeed intay hor istaageen ma ay dhihin waxa iyo waxa waanu ku khaldanahay. Wax allaale iyo waxa ay samaynayaan way la quman tahay. Waxa ay samaynayaanna waxay u samaynayaan kas sooma garan kasta ay u samaynayaan. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed hor yaalla? Maxaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka hadhay maamulka ka jira xamar hor yaalla? Waxaa hor yaalla ayagu tabartay hayaan, maskaxday hayaan, aqoontay hayaan inay intay isu geeyaan qaabka ay dalka iyo dadka u badbaadin lahaayeen in ay effortigaas iyo dadaalkaas isu geeyaan, oo haddii ay dowladda dhexe ay qaadanaysana ay qaadato, haddii kaleeto ayna ahaynna waxay iyagu ka qaban karaan ay ka qabtaan. Laakiin waxaad moodaa hadda wixii ka dambeeya in waxa laga fisho dowladda dhexe anuse ay la tahay in gabaabsi ay tahay oo doorashada bilaabata bisha November ay dhammaan doonto midda madaxweynaha lagu dooran doono ee aakhirka sanadka 2020-ka. Anu aragtideyda sidaasaan u arkaa. Ma aragtay dowladduna waxa dhacaya way og tahay, waxayna oga aamusan tahay. Waxaa weeyaan waxay samaynaysaa kas ah maaragtay qaabkaasaan. Waa tahay Professor xildhibaan Axmed Macalin Fakhri, communique-ga markaad fiirisid dadku waaba ka dheregsan yihiin ilaa shalay, qodob aysan ka hadlinba ma jiro ciidamadii iyo ammaankii iyo dastuurkii iyo garsoorkii iyo yani wadatashi la-aantii, yani meel fayo uma leh. Waxaan dhammayn karna ma ahan qaybo yar oo ammaan ka mid aan ku xasuusinayaa adigu aad khibrad u leedahay xagga nabadsugudii oo kale. Baryahan waxaad arkaysay yani tusbax furtay noqoto, waxaad maqlaysaa taliyihii oo dhahaya ra-iisul wasaarihiiba isku afceshay oo lacag yani ciidankii xasilintood garanaysid, booliis baa lagu wareejiyey, taliyaashii wax laga qaaday, garaadihii baa laga rifay, wax saasa. Marka waxaan durbadiiba saasa adduun kolay meelahaan joogna adduunka saa uma shaqeeyo. Marka maadaama aad xafiiskan madax ka ahaan jirtay sanado ka hor, see wuxuu jiraan? Waa maadsanta walaal, horta waxaa weeye intaana taas u galeen ka hor dowladdan hadda dhisan saddex ama afar shay keliya laga rabay inay qabato, inay iswareeriso,
oo maaragtay balaayo ku kacdo oo durbaan tumato lagama rabin. Waxaa laga rabay amniga dalka oo kooxaha al-shabaabku ay dhibaato weyn ku hayaan ummadda Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan. waxaa laga rabay qabyo qoraalka dastuurka inay dhammaystiraan. waxaa laga rabay meelmarinta doorasho sharciga doorashooyinka iyo in doorasho qof iyo cod dalkan loo diyaariyo iyo cadaaladda in qolihii adeega garsoorka la dhisay awood qaybsiga iyo dakhliga iyo kullina waa kuwada jiraan dastuurkii bay ku jiraan kuwaas. marka waxaad moodaa in tallaabooyinka rasmiga ahaa oo dhan aan waxba la qaadin meeshii sharciga doorashooyinka oo kale laga keeni lahaa in sharciga batroolka la keenay. xaggee batrool laga qodayaa dalkii waa maxaa weeye balaayo aa haysateen in sharcigii biyaha lasoo hormarsiiyey biyaha caadiga ah oo la cabo. marka waxaa moodaa in waxyaalii meeshii adeegii garsoorka laga dhisi lahaa oo dastuurka ku qornaa inuu madaxweynuhu door bidayo inuu guddoomiye intaa iska soo qabsado ku yidhaahda hebel baa guddoomiya hebel xilkaan ka qaada hebelna waa guddoomiye. marka dalkan waxaa moodaa in lagu hayo madaxa laysaga xirayo. haddii aan gudaha u galo waxaa weeye arrinta su-aashaadi weydiisay oo ah nabadsugadii nabadsugadii runtii way waalatay. waxay noqotay de aalad loo adeegsado awal waxay ahayd oo ku shaqayn jirtay dee dalka nabadsugadiisii bay ahayd. waa hay-ad muhiima oo dhagaha maqalka iyo dhagaha iyo indhaha dalka soomaaliyeed inay ahaato ayay ahayd shaqadeedu inay ku mashquusho cadowga dalka soomaaliyeed uu leeyahay noocu rababa ha noqdee xogtiisa ay keento sidii looga hortegi lahaa qorshahoodii ay keento ay ugu weyn yihiin kooxahan al-shabaabka oo runtii dhibaatooyin meesha keliya oo hay-addu ka jirtay bay ahayd muqdisho. dhibaatooyinka ugu badan ee halkaas ku hayso meeshii la rabay halkaas in la wajaho waxaan moodaa in haddeertaan nabadsugadii oo dhan ay noqotay ciidanka ilaalada madaxtooyada oo kale wax u eg oo kale laga dhigtay oo la rabo in lagu cadaadiyo dadka siyaasiyiinta in lagu haras gareeyo dadka ka aragti duwan dowladda meesha jirta dee maamulkeedii wuu waashay ciidamadii nabadsugada la yaqaanay waxaa la leeyahay booliis baa lagu daray kuwo kale waxaa la yidhi usluubta lagu daray hay-addii nabadsugada waa taliyihii taliya ku-xigeenkii hadda la magacaabay ayaa hadda ayay noqotay. waxa laga samayn doono cidda ay rabaan inay qortaan si waxa ay rabaan inay u adeegsadaan waa wax cusub. laakiin waxaan qabaa maadaama aan baarlamaankii joogno in wasiirka amniga waajibaadka la saaray inuu yahay taliyaha wasiirka amniga amnigaa loo yeero. marka koowaad sharciga hay-adda nabadsugada la keeno, kadibna in dee qaabka iyo istraatiijiyadda dalkan amnigiisii la rabo in lagu sugo oo sirtoonkiisii inuu noqdo in dee si publicly ah ay dadka ugu sheegaan oo qorshahaas maahan detailka qorshahe inay waxii hay-addaas iyo sidii loo dhisi lahaa iyo shaqadeeda iyo waxay noqonayso in la keeno. waxaan maqlaynay shalay baa waxaa weeye madaxweynaha nin generaal ah garaadihii rifay garaadaha saas la iskagama rifaba. marka waa in leedeeyo garaaduhu waa xuquuqu leeyahay professor kandi oo hadda professor oo shahaado p h d haysta kaasoo sana jaamacad dhigay oo la yidhi maanta waxaa weeye p h d matiida reer baadiyaad suuqa lagu tuurayaa waxaa weeye elementary xitaa maada soo dhigan wixii oo dhan waa laga qaada waxaa weeye eedayn qof sarkaala waa loo soo jeedin karaa. laakiin maxkamadda ciidanka qalabka sida waa in la geeyaa kayskiisa sharciga xeerka ciqaabta ayay ku qoran tahay qodobo qaabka looga qaadi karo maaragtay nin sarkaala darajooyinkiisii loo dhimi karo. laakiin taliyihii nabadsugada warqad soo qoray iyo ku-xigeenkiisii madaxweynihii roof waaba iskala fududdahayba waa waxaas iska fudud oo ah sidaas hadda maamul goboleedyada loo yeelayo kale hebel baa waa ka qaadaynaa meesha hebel kale waa ka qaadaynaa. marka wax sharciya oo dib loogu laabanayo ama wax sharciya oo dalkani uu lahaa oo la rabo in la ixtiraamo ama dib loogu laabto meeshii kama muuqato hadda siday tahay. marka runtii de waa waajibaad ku xeelaha noo yaalla ay ka mid tahay koox xukunka haysataasi way u fakeri karaan. laakiin dalkani dastuur iyo shuruuc oo soo shaqeeyey dal xildhibaane iyo hay-ada leh dastuur iyo weeye annaga ayay noo taallaa haddii wax qaldameen in la saxo dariiqa saxda lagu soo maaragtay celiyo madaxda. marka maamul goboleedyada hadda dowlad goboleedyada warqaddii ay soo saareen iyo waxay sheegeen oo dhan waa toosin wax toosin iyo sixid. maanta maxamed cabdullaahi farmaajo booskiisa haddaan joogi lahaa runtii waxay ahayd madaxa intuu ku qaato inuu yidhaahdo allay leh nimankani ookiyaalihii aad wax ku arki lahayd ayay kuu geliyeen
nin lunsan baad ahayd, meel qaldan baad ku socotay, maantay waa lagu tusay, waa karaa. Sidoo kale xildhibaanada iyo waxay soo jeedinayaan iyo waxa aan maalin kastaaba sheegayno waxay tahay in koox nacamlayaala inta geesaha la keensado la yiraahdo madaxweyne maanta si fiican baad u hadashay, wax fiican baad samaysay, hebel waad ku cabtay, hebel saasaad ku samaysay, dee koox nacamlayaala waxba tarimayaan, dalkani wuxuu u baahan yahay dadka kaa aragtida duwan inaad dhegaysatid. Maahan markaa aragti toosina lagu siinayana in xil iyo xoolo midna lagaa rabo maahan. Siday u fakarayaan waxay maanta baabul goboleedyadii warqadihii ay soo saareen oo dhan waxaa laga soo qaaday niman raba xilalka inay extension samaystaan oo xilalkooda korobsadaan ayaa la leeyahay. Bala nin xil korobsanaya ma jiro. Waa kaas hadda wasiirkii koonfur galbeed noo sheegay doorashada waqtigeedii inay dhacayso Puntland sidii bay ku dhacaysaa, kuwa kalena sidaa sidaas kale ku dhacaysaa. Laakiin in laysmaahiyo oo dadka laysmaldaho oo waxaan jirin oo umadda laga dhaadhacsiiyo wixii jiraan ee indhaha laga saabto maahan. Marka arrinta hay-adda nabadsugada hay-ad muhiim ahay dalkan u tahay, waana lagu communicategana way ku jirtay. Laakiin waxaan isleenahay hadda dariiqa iyo qaabka la rabo in loo adeegsado, qaab guul wadayn ah ayaa la rabaa hay-addii in loo adeegsado. Laakiin sida saxda ay tahay ee waa in wasiirka iyo taliyaha marka hadda ka taliya oo nin aqoonyahana in inta lasoo istaajiyo la yiraahdo bal noo sharaxa sida aad ka rabtiin nabadsugidda dalkan Soomaaliya inuu noqdo oo la xisaabtanka dowladdu warqada ay qorayso Facebooka ku faafinayso la xisaab hay-adda rasmiga ah, la xisaabtanku waa baarlamaanka. In baarlamaanka su-aalahaas hadda aadna weydiisay su-aalo badan oo dadka isweydiinayaan oo hadda maaragtay lala yaabay yahay qaabka dowladnimada hadda loo practice gareynayo inaan geyno groundkii saxda ahaay oo la xisaabtanka inta la geeyo halkaas ay xukuumaddu ay ku kiisbaxdo oo ay tiraahdo sidaasi sidaasi halkaasi halkaasaan wax ka rabnaa. Marka waxay ila tahay in yani filosofiga dalka xukunkiisa in nimanka hadda jooga ragga hadda jooga waxay aaminsan yihiin iyo waxa dalku yahay inay laba jiho ay u kala socdaan. Laakiin hay-adaha la rabay inay waddada kusoo celiyaan markii laga weecdaba waa hay-adaha baarlamaaniga. Waa mahadsantahay. aad buu umahadsan yahay xildhibaan fiiqi. Wasiirka yani ugaas xasan cabdi wasiirka koonfur galbeed xildhibaan koonfur galbeedna ah waxaad ka mid tihiin maamul goboleedka magaalo madaxda ku dhegeen adinka yar shabeelle waagi bay dhabada joogay waa tii lagu heshiiyey laba bilood kadib ciidamada in laisku daro booliiska in la xoojiyo jidadka in la furo wixii xaggee marayaan marka xaggee ku dambeeyeen cabdi waa mahadsan tahay. Dabcan dee shirkii koowaad ee golaha iskaashiga lagu unkay wuxuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo saan horeba kuugu sheegay, ka labaadna magaalada Baydhabo ka qabsoomay. Kan Baydhabo markuu qabsoomay kadibna shirkii golaha qaranka ee amniga looga hadlayey ee madaxweyne Farmaajo uu shirku doominayay baa halkan ka dhacay. Kulamadaasoo dhanba waxaan aaminsanahay in madaxda qaranku ay wax ku heshiinayeen oo maalinba laga hadlayey. Markaan tusaale usoo qaadano wadooyinka xirxiran oo magaalada Muqdisho ka baxda ilaa wadada Kismaayo tagto iyo wadada kasoo baxda magaalada Muqdisho oo Baydhabo tagto halka iyo gada sii qabato iyo wadada Balcad iyo Muqdisho isku xidho, haddaba aan ognahay in aysan xildhibaanadii reer Hirshabeelle iyo shacabkii reer Hirshabeelle ganacsatadii reer Hirshabeelle aysan bilihii lasoo dhaafay ba aysan si saaniya ugu soconin giddigooda wada xirxiran baa la wada furo. Guud ahaanna hal dowlad goboleed keliya ma ahayne, waxa laga hadlayo waxay ahayd guud ahaanba aragtida dalka iyo dowlad goboleedyadaba in la wada xureeyo dee ummadda Soomaaliyeed ay noqoto ummad xuro oo isu socon karto amnigeeda iyo siyaasadeeda dhaqaalaheedana laysu furfuro. Waxaan dareemayaa marka sida Professor Gandhiba uu sheegay waxyaabaha caradan faraha badan keenay oo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay wax ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin, horta waxaan rabaa cabdiyo inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wa nimankan dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah ma aha ciyaal inta meel laga soo aruuriyey, ta meel laysugu keenay casharkii la rabana loo dhigayo. Ogaada dadku waa dad ay ummadi soo doorteen, haddii sax lagu soo doortay iyo haddii khalad lagu soo doortaba. Sida iyaga loo soo doortay xildhibaanna u soo doorteen baa madaxda qarankana loo doortay. Haddii madaxda qaranka xildhibaanada doortay mudane Fiqi iyo mudane Gandhi ay ka mid yihiin, Axmed Madoobe iyo Sharif Xasanna waxaa soo doortay xildhibaanada Southwest iyo kuwa koonfur galbeed Soomaaliya iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle intaba. Marka horta laysu ogolaado haddii Professor Gandhi doorashadiisii madaxweyne Maxamed Farmaajo ay ahayd inay khaldan tahay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba waxay oran lahayd wada khaldan tahay. Haddii madaxweyne Axmed Madoobe
xildhibaanada Jubbaland ee mar labaad soo doortay ay u garteen inuu mudan yahay inuu hago uu hoggaamiyo, dee cidna uma diidi karto hoggaanka Jubbaland inuu hoggaan u ahaado. Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudugna waa sidaa. Marka madaxda qaranku hadday u arkayaan nimankan dowlad goboleedyada jooga inaanay ahayn mas-uuliyiin deegaan jooga, anigu waxaan aaminsanahay inay aada u khaldoon yihiin oo wax badan loo baahan yahay madaxda qaranku inay iska saxdo. Nimankan hadda jooga waa nimankii suurtageliyey in madaxweyne farmaajana xildhibaanadii iyaga deegaanadooda laga soo xulay si dimuqraadiyada inta madaxweynena xil looga jiro looga badiyey madaxweyne kalena uu yimaado. Waa nimankii soo hirgeliyey oo keenay xildhibaanada iyo sanatarada. Doorka ay qaranku ku leeyihiin maaha door yar, yaan loo arkin niman meel iska fadhiyo oo jabhad aho waxay ka tashanayaan aanan ahayn aayaha ummadda Soomaaliyeed. Markaad aada u dhuuxdid warburtiyeedka, waxyaabahay aadka oga hadlayaan intuba waa wax ay maanta u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba. Haddaan qodobka amniga keliya dul istaago, Ilaah baan kugu dhaarshay dalkayagu 18 bilood ka hor siduu ahaa iyo sida uu maanta yahay. Anagu dee aakhira kamaanan imaanin, gobolladan joogna waa wada ognahay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee la rabay istaraatiijiyadda amni ee qarankan uu ku nabadgelayo dowlad goboleedyada lagala shaqayn karo la rabay inay hogaamisana, dee waa tan maanta waxyaabihii lagu ballamay, midna aanan ka fulin oo madaxa dowlad goboleedu ay leeyihiin. War waxaanad maalin walba nala ballamaysaan ood leedihiin dalka annagaa madax ka madaxweynihii ra-iisul wasaaro iyo golihiisa wasiiradii meeya waxaynu ku heshiinay dalkeennu maanta baahidiisu madaxdana iga horeysana way sheegeen, anna waa ku celinayaa. Baahida dalka Soomaaliya maanta yaallo baahiyo badan way iska jiraan, laakiin waa baahida amniga. Haddaan waxa Axmed Madoobe ka hadlayo oo ah in ciidamadii ku sugnaa Jubbaland oo har iyo habeen baan ognahay dagaalka ay kula jiraan shabaab, iyagoo kaashanaya dabcan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa aamisooma dee dalkayaga usoo gurmaday oo maalin walba dagaalamayo oo dhimanayo oo Jubbaland ku dhimanayo, haddaysan mudneen waad mahadsantihiin. Haddaysan mudneen kuwa Koonfur Galbeed maalin walba kula dagaalamayo shabaabka oo dhiiggoodu maalin walba qubanaya, haddaan loo arkayn inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo cadowga la rabo dalkan in laga xureeyo u hiilanayo, aysan mudneen waa mahadsantihiin. Kuwa galgala iyo kula dagaalamaya caluula nimanka ISIS-ka dhibaatada ku haya reer Puntland, haddaysan mudneen in la garab istaago oo la taageero dhaqaalaha iyo mushaarka iyo waxay u baahan yihiinba in lala garab istaago, haddaysan mudneen inaad raw dalkan waxaan aaminsanahay in wadajirkiisu iyo wada socoshadiisu iyo amnigiisa annagoo dhan ay mas-uuliyadda naga saarantaa. Marka dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka waxaa laga rabaa madaxda dowlad goboleedyadu inay yihiin dastuuri horta marka ugu horreysa inay ogolaadaan. Madaxda qaranku haddaynan ogolayn in madaxda dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwii iyaga keenay, dee hadday iyaga inkiraan iyagana waa la inkiraya. Taa horta marka ugu horreysa waa in laysu ogolaadaa, qof walbana meesha uu joogo ixtiraamkiisa iyo sharaftiisana lagu siiyaa. Dalkana waa naga wada dhexeeya, madaxweyne Farmaajona gooni uma laha, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Axmeda gooni uma laha. Masiirka ummaddan iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda gidiga iyada mas-uuliyadda waana wada saaranta, laakiin mas-uuliyadda waa loo kala sarreeya. Inaad erow xeerada raashiinka ku jiro waxaa layidhi laba nin baa raalliga oo cabdiyo, laba nin baa beri, waxaa laysugu daraa layidhi saxan baa soor loogu soo wada riday. Anagu reer Koonfureed baa nahay, reer Koonfur Galbeed soortan aada u wada cunaa. Labadiinni soorta marka xeerada la iskula soo wada riday ba waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi war saxanka iyo soortaba aan wada qaadanno, abaar yar baa yara jirto soorta meesha ku yara yaray. Mid kalena wuxuu yidhi war nimankan waa ehele, soorta iyo saxankaba yaanan isla qaadanin, soorta keliya aan ka boobno, saxanka xitaa aanu yara dayno. Madaxda qaranku ha u hambeeyaano mas-uuliyaadka dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo weliba zaa'idka ah oo dhibaatada ugu weyn maanta deegaanadooda ay ku dhacayso xeerada iyo soorta ku jirtaba yaysan isla qaadanina, dalkan taladiisa wadajir baa wax loogu wada qaban karaa. Amni iyo siyaasad waxay tahayba dib ha usoo malicsadana, yaysan dhayirsanin, yaysanna ka aamusin. Aamusnaantu dowladnimo ma aha. Crisis badan baa dalkeenna soo maray, dhibaato badan baa waddankeenna soo martay. Madaxda qaranku hadday aamusnaan u malaynayaan Soomaaliya inay amni iyo siyaasad degan ku keenayso, aniga waxay la tahay inaysan qunnayn. Madaxda qaranku ha hadasho, ummadda ha la hadasho, haddii laga gardaran yahayna dadka Soomaaliyeed ha gwar dhigato, haddii gar leeyihiina gartooda ummadda Soomaaliyeed ha loo bandhigto. Madaxda dowlad goboleedyadu tilmaamaha ay bixiyeen intaba waxaan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed la garaytamayaan oo ay leeyihiin shabaabkan jidadka naga xirxiray, masaakiinteenna laynayo, horumarka inoo diidan inaan la dagaalanay dowladda dhexe diidan tahay shacbi oo arka. Waa tahay
aad buu u mahadsan yahay daawadayaal waa shawgi gaar haya oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo diray ustaad Maxiyadiin Diirin Urwadani oo Kanada jooga gaar haya, waa golaha isgacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka jooga, aan gudboonyihiin dowladdu guna ka maqaadano, gacansaarna mucaarad kale ma lihiin, cid goonihan oo ma adeegno fikirka waa lagu kala gadsanaan karaa. Danta guud waa mid goor iyo ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis allow naxariisee ulahaa gaar haya u geyaga ilaalin. Yacni marka waxaa naga dhacay waqtigii maaba naga dhacay, maba aanu taaban xataa kominikeygii, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan yacni u rabnaa inaan mar kale inu ka casuuno si joogta aad uga qayb qaadataan, maadaama xildhibaanana aad tihiin federaal iyo heer yacni maamul dowlad goboleed. Waqtigiiba igu dhacay aniga muxaadarkana waa leeyahay, waxaan iclaaminayaa waxaa jira daqiiqada kadib 20 daqiiqo kadib yacni sheekha iscaanka ah ee afrikada bari laga yaqaan Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Aadan oo ka hadlaya arrintii gaalkacyo Cabdiweli iyo Sheekh Cali iyo qolyihii nikada iyo qoladaas weeye. Marka hal daqiiqa aan siinaya, hal daqiiqa u dambeysay Professor Gandhi, waqtigii baan ahay, maqribi baan xataa anii ahaya, barnaamij kalena waa leeyahay, laakiin waa casumi doonaa Professor Gandhi. Waxaas hadda aan sheegaynoo dhacay madaxweynihii sida fiqiina hadda noo sheegay, yacni wuxuu iclaamiyey, wuxuu yiri 17 bisha September ha la yimaado. Marka qaabkaas wax ma lagu wadaa mise se u aragtaa markuu leeyahay ha la yimaado, ayadoon usan la hadlin sida la sheegay, fiqiba hadda arrintan noo caddeeyey, waxa uusan u qorin raaligelin ay jirin. Marka masax baa qaabkaas mise waa khaldan yahay? Hal daqiiqa leedahay keliya. Saaxiibaday, aad iyo aad si fiican oo qabow oo aan xagxagasho lahayn bay u hadleen. Anu xoogaa waxaan u malaynaa hadda waan yaro kulan doonaa, iyadoo dhibaatadaad aragtay ay jirto oo mashaakilka hadda Soomaaliya ku dhacay oo faraha badan laga hadlay oo shirkaa la isugu yimid in maamul goboleedyada farta loogu yeedho oo ballan loo qabto, waxaa waaye waa waxaan la qaadan karin, waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye in la warwareega maaha dowladdan. Waxaa waaye anu aragtida aan qabo waxaa waaye dowlad dhinac walba oo annaga aan soo qaadi karo ku fashalantay, hadday noqoto dhinaca federaalka, hadday noqoto dhinaca dastuurka, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca mideynta afkaarta oo wixii ayaga ka fikra duwan inay madaxa lagu dhufta oo baarlamaanka ay af duubtaan oo garsoorka ay af duubtaan oo doorashooyinka say rabaan ay ka yeelaan. Waxaa weeyaan ani waxay la tahay dowladdan waa ay fashalantay. Haddii aanay la imaanin qaab kale, waxaa weeyaan dowladdan fashalkeedu waa uu cad yahay, Soomaalidu waa inay tashato. Ani intaas baan daqiiqada laysii kusoo gabagabeynaa. Maaragta aad baa u mahadsantaa xildhibaan fiqi aadna hal daqiiqaad haysataa. Waxaa la sheegayaa shir la leeyahay, shir wada tashi oo garow ka furmi doona. Maxaa arrintaa kala socotaa marka? Shirka wadatashiga waa shir shirkaas 10 bisha October way ku heshiiyeen. Waxaan isleeyahay dee way haddii bishan hadda fursadda ee jirta lagu xallin waayo oo qaabkii ay sheegeen 3 qodob ayay yiraahdeen, ayay xal u arkeen dowlad goboleedyadu inay tahay daawada waxyaalaha ay ka tabanayeen oo ah in la joojiyo faragelinta iyo in garoobishyo laga bixiyo qaladaadkii dowladda federaalka madaxdeedu ay sameynayeen iyo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh damaanad in la helo. Haddii aan la helin qodobadaas, waxaan isleeyahay shirka madaxweynuhu ku baaqay 17-18 waa wixii la dhihi jiray shimbiriya oo heesa iyo maaragtay wax laga soo qaadayba nimankii dhammaayo hadlay iyo kominikiga soo jeediyey tabashada sameeyey in isla maalinkii lafteedii warqadka inta madaxtooyada kasoo baxday la yiraahdo shir baan ugu baaqay halkaas la yimaado. Runtii arrintaas waxay muujinaysaa xagga mas-uuliyad xumo ayay muujinaysaa iyo dareenka sida dadku wax u dareemayaan si ka duwan madaxda filla Soomaaliya inay wax sigadaa dhacsiisayba. Waa la garanay shirka October 10-keeda ah waa CIC sanad guradeedii baan u malaynayaa koowaad ayaa kasoo wareegtay, ayaa soo wareegaysa xilligaas. Marka waa iyagaa go'aansaday inay xilligaas qabsadaan shirkooda. Waxaanan isleeyahay haddii xaaladan degtana wax deganaanshahaas la sii xiriiray halkaa kasii bixi doontaa. Haddii xaaladan ay deg weydana dee go'aano kasii qallafsan kuwa ay qaateen ayay qaadan doonaan sida aniga ila tahay. Waxayna xilligaasi ka horeysaa doorashada South West-na waa ka horeysaa,
فرصه في عنا وي والله حيستا وحتى واحد نروح نلكره لكن واحد ما ده قاب كدولة فدرال كاي لا حتى الرياكشن كي فالعلنت هي كسم يسي اي اي كس يا مصنعته يو جوابتي الرمي هو ويناي والروح سكس مايو إني مو إني هو أكتهاي إني صنديار وهاين إن مدد أسبشة ودحده كجرتا وما راح تقول تقول جذنا الشجر إني ديار حلو هي إن أنا حل ديار وهاين سيدا سوقت إن حالة ده حل كاس كسي إن مركز وحكرت كصومالية اللي ما نضو هو الريان نسبيه السياسة ده إن ما نمد الصومالية ده نبي أطلع مركزي إن يجونا ديدرين كود موجيان إن ذلك مال قطرة أو قرع أو قصي صعرة واتي أدب هم سنتها أنا سيدو كلا واس حسن واحد هاي وقابل سنتها وسيرك واحد هاي ورفا فينتا واحد مدة وأنا جب حي يعني أستاذك وقتي قاعد عي عنده وقعد على لقيا با لكن أنا جنا وقتي وأنا قاعد عي مركا مركا لا هو أسكي سواء عندو أنا مركا واحد كلا النهر سن أن كان هين إن مرتي إذا هنو جزاكم الله خيرا أو بروفيسور حلبان محمد عبد الجاندي يو حلبان أحمد معلم فيدي يو يعني وسيركي ورفافين تا ما دولة جولات كا كونفرج البيت أنا حلبان كونفرج البيت وجاز حسن عبدي وهذا أصلاً جاب حي مركا بلنت أنا كذا عاو شيخي بس هو قالي مرلو وجاز كهذا وسوق قالي هذا سكن بنسينا يا وسون نقضي هذا خنسينا يا وده سنة وجاز ما يمغشة aad baan ku maqlaa in kasto mar hawada ka baxay bas marka hal daqiiqo leedahay runtii waqtigi baan nahay hal daqiiqo leedahay wasiirka waxa tahay warfaafinta dowlad goboleedka oo wasaaradu u qabilsanayd ee eelaamka iyo wacyigelinta dadka iyo xiriirka isku xirka dowlada iyo yaani dowladdi dhexe hadda waxay idii soo dirtay baraha waxay soo dhigtay xisaab celin ay leeyihiin hal soo xisaabtamo marka ma isku ogeeyeen in saas dowlada iyo dhexe iyo adinku wada xiriirtaan mise waa arin cusub walaay abdii oo de dowladnimadu aniga inkastoo nin yar naanahay dowladnimadii Soomaaliyeed oo 60kii ila 90kii jirtana aan aqoon badan u lahayn oo professorka iyo ay ku wanaagsanaayeen su'aalahaas inay ka jawaabaan hase yeeshee de siyaasi Soomaaliyeed oo dayarna waanahay dowladnimadu inaysan sida aheyn baa ii muuqato warqadaas aniga waxay ii tilmaamaysaa uun warqadan aad looga fiirsanin oo aan dhinac mas'uuliyadna aan laga eegin dowladu markay xisaabtamayso wadooyin badan ay ku wada xisaabtantaa ay helaysaa ma fahan baad wanaagsanaa lahay isla xisaabtan gudde kor iyo hoos mar hadii la yiri dowlad goboleedyada gunooyinkii yara oo la siinaya lagula xisaabtamaya dowladda federaalkuna de baarlamaanka iyo aqalka sare waa inay la xisaabtamaan waxyaabaha magaca ummada Soomaaliyeed lagu soo helaa marka isla xisaabtan kuma sahlana laakiin in miidiyaha wax laysu mariyaa sharaf dowladnimo ma aha anagoo dhanay dhaawac nagu tahay dowladnimadeena dhibaato badan bay u keenaysaa marka dowladda federaalku iyo wasaaradda maaliyadduba waxaan u maleynayaa inay arintaas aad ugu fududaareen madaxda dowlad goboleedyadana dad way ka jawaabeen oo jawaabta kulli anagu taasan la qabnaa madaxweynayaashana diba ka jawaabay fariinta ay hawada isu mariyaan sida iyagaba ay hawada isu mariyeen u soo mariyeen bay jawaabteedu ku eegtay laakiin aniga ka shakhsi ahaan ilaama quruxoona min baraha bulshada kaliya la isu soo dhigo marka waxaan isleeyahay ummada Soomaaliyeed war dalkan waa wadaleenahay inagoo dhan naga wada dhaxeeya hadduu burburo oo dhibaato ku dhacdo nin keliya kama burburayo madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran keliya ma ahe ummada Soomaaliyeed oo horaba ugu soo jiiran jirtay gaar ahaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay u istaagaan meesha ay hadda wax marayaan waxaan u arkayaa aniga shaqsiyan inaysan xaaladu aad u wanaagsanayn Soomaalida walwalka badanna ha iska dayso dalkeennu horu u soconayaa laakiin dowladnimadeenna aan ilaashanno qoloba mas'uuliyadda ay leedahay ha lagu ixtiraamo xildhibaanada qaranka iyo sanatarada qarankana waajibaad badan baa idin saaran xaaladdu markay halkaa marayso waa tahay mumatalin baa tihiin deegaanaad ka timaadeen professor gandhi iyo axmed ba waxay ka yimaadeen galmudug iyo jubbaland responsibility baa ka saaran haddii maamulka jubbaland uu dowladda ka khaldan yahay inay la hadlaan madaxweynaha iyo ummadiisa haddii dowladda qaranku ay ka khaldan tahay maamuladana inay hadlaan mas'uuliyaddu idinkay idin saaran tahay aamusnaanta intaad deysaan baarlamaanka marka uu furmo doorkiina saliimka ah ee la idin igmaday qaata ha aamusina aad baa u mahadsan tahay daawadayaal wax noo harsanaan ka ahayn inaan u mahadcelinno mas'uuliyiintaani martidan professor maxamed cabdi gandhi iyo xildhibaan axmed maxamed fiti
iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ahna xildhibaan koonfur galbeed ugaas xasan cabdi jasaakum allahu khayran adinka iyo dadweynaha daawadayaal waxaa noo soo socda sheekh xukaasha iyo arrintii sheekhi gaalkacyood marka isgaarsiiya inta kulankaas iyo kuwa dambe maalmaha soo socda waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu